الرحيم. مركو روان السلام يا وحن ملينا يا هذا الكا واللي يقوه الرئي انت يا نورن لها بدن كيدنا ولا يري هذا الكا يقول حبا حبا نان دونا ما حد نق وحن وحي لا يقول حري يسيدا يوحب جعين حقال باك وضح يدين محكمة دانية وحي عن كهلية عدالة عن محكمة دا كهلية او اهيد تي ان كفي لينا يدنا وان هاي ان يدا تاكو نقول مايو هذا واحد نوم هاد نقي واحد نوم ما هاد نقي يعني هالكن ما هاد نقبل لا رن وجيت يدنا يا لما انت دوينا هرين سومالي لان ايه جود يدي بد شوكا كواس او كدي دي اي اسلام بركانا درين في عن او ولا نماله يجو هيلي واحد نوم قواسي هيلي كاني يي هيليين ان اي عدالة ده جود هانو هيلين way waxaan anigu ka hadlayay la igu xireeyba waxaan aaminsanahay wax cadaalada oo wanaagsan oo naftida ku saabsanayn lahayd dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa waxa kale oo halkan uga mahadnaqayaa baxda aanu halabuurka isku nahay oo aan ii kala harin oo waxa aan isku ahayn in wadaaginay muujiyay haday qoraatay iyo haday halabuurtay waxa kale oo aan u mahadnaqayaa garyaqaanada Soomaaliland gaar ahaan garyaqaanadeedii ii gaarka ahaa inaan lacagta siinin hantidana siinin ee aniga ii hagar baxay waxa kale oo aan u mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah ucid iyo wadani oo labadaasiba ay arrinkayga aad ugu dhiiradeen xaq iyo iga maqan iyo xuquuqda guud ee dalkana si wanaagsan uga hadlay guna dadaalay xukuumadana culays siyaasiya ku saaray in la soo daayo labada xisbina si gaar ah ayaan ugu mahadnaqayaa waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha xuquuqul insaanka oo halkan uu garabkayga fadhiyo commissionka ee xuquuqul insaanka qaranka oo iyaguna wax badan iyo hawl badan la fududeeyay iyagana aan u mahadnaqayo waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asduubta ee aan ku jiray ee aan ku xidhnaa oo si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan iyaguna ay ila dhaqmeen waxaan u mahadnaqayaa saxaafadiinan oo aanan lacag siinin oo ii dadaashay oo meel walba arrinkii gaarsiisay saxaafaduna qayb bay ka mid ahayd soo dayndayda iyo cadeyn haddaba intaa ka bacdi markaan intaa ku dhaafo anigu mabdi'ii aan ku xidhnaa ayaan hawtaalkan la joogaa anigu xor baan ahaybaa hadalkayga ku jirta laygu xidhay wada xorbtii baan ahay maalinta mabda'ayga iyo fikirkayga iyo wixii aan idiin sheegay ay baydhaanay isbedelaaneen xaqa aamusana maalintaas uu cabdiraxmaan kale aniga hala imaago anigu xusbina kuma jiro saddexda isbuu saddex isbiqran waa saddex aan wada leeyahay waa saddex aan wada maagi karo mid walbana asluub iyo dhaqan mariyo waxaan aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum